بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي يقول لي بان احمد كهاد وحان كتر سنة اقول استياشة برنامج كاكديس اهد بان وقوهم بلينا ان الشركة تلسوم يوسو على يتدخلوا داقس. بسم الله الرحمن الرحيم. انا يقول مقعي يا عبد الرحيم وسوري كان نصع داد ديقمين محمد موغي يوحان كمي دا اقول استياشي برنامج كاكديس شركة تلسوم قبطي نمر قويلة يا أبو هاسكالة مرلوات كوحان محلن وواحد عالية شركة تلسوم ونوسر تكليسي ان برنامج كان نوع وقبطه مع ميشي دا وان ما سنتشين شركة تلسوم. magacay waa guuleed abd alrahman yusuf waxa kamid ah barnaamij guuleystayaasha barnaamijka kadis markii wado waxaan u mahadnaqay ilaahay subhanahu wa ta'ala markii labaadna waxaan u mahadnaqay shirkadda telecom inay soo gaarsay barnaamijka kadis aad iyo aad baan mahadsantahay magacay waa xamse maxamed jaamac waxa kamid ah guuleystayaasha barnaamijka kadis markii koobaad ilaahay baan mahadle markii xigta shirkadda telecom oo noo soo tagay barnaamijka magacay waa maxamed saciid haashi waxa kamid ah guuleystayaasha barnaamijka kadis waxaan mahadnaqay ilaahay labaadka waxaan mahadnaqay shirkadda telecom oo noo suurto gelisay barnaamijkaas magacaygu waa khuluud xuseen maxamed waxaan ka mid ahay guuleystayaasha kadis markii hore waxaa ilaahay mahadsubnaatay markii dambe shirkadda telecom